maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idimkiisa kula kulmi doono jaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qayb ka ah dadaalka dowladda loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2 sanadood ahaa hirgalay lala wadaago jaliyadda Soomaalida meel kasta oo ay joogto, iyo in aan xoojino xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo xiriir aada u wanaagsan xoojintiisa iyo sii adkayntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idimkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.